nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu u leeyahay, ma jiro axad ilaa waa la qoray booskii uu ka gali lahaa naarta iyo booskii uu ka gali lahaa jannada. Kadibna saxaabada ayaa waxa ay dhaheen, rasuulka allow, haddaba maxaan isku daalinaynaa, umaan isdhiganno, aan iska dhaafno camalka aan wadno. Kadibna wuxuu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam, camal fala dhammaantiina qof walba waa loo fududaynayaa waxa loo abuuray. Qofkii ahaaday dadka ahlu sacaadada iyo dadka wanaagga u dambeeyo waxaa loo fududayn doonaa wanaaggii iyo wixii khayrka ahaa, laakiinse qofkii ka mid ah dadka khasaaray waxaa loo fududayn doonaa camalkii ay suubin lahaayeen dadka khasaaray. Kadibna wuxuu u akhriyey nebiga sallallahu calayhi wasallam aayaddan, فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.